madaxweynaha cusub ee puntland saciid cabdullaahi deni iyo ku-xigeenkiisa axmed cilmi cismaan axmed karaash ayaa waxay maanta booqdeen madaxtooyada puntland, waxaana madaxdu ay ku booqatay madaxdii hore ee hoggaanka puntland haysay ee shalay laga guuleystay dr cabdiweli maxamed cali gaas madaxweynihii hore ee puntland iyo ku-xigeenkiisa injineer cabdixakiin cabdulaahi xaaji cumar camey. Kulankan ayaa ahaa mid warbaahintu ay bannaanka ka joogto, waxaana kulanku markuu soo dhammaaday madaxda cusub iyo weliba madaxdii hore aysan wax faahfaahin aysan ka siinin warbaahintii goobta joogtay. Se kulanka madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxa uu ahaa booqasho ay markaasi booqanayeen madaxtooyada puntland iyo weliba madaxda haatan joogta madaxtooyada puntland dr cabdiweli maxamed cali gaas iyo weliba ku-xigeenkiisii injineer cabdixakiin cabdulaahi xaaji cumar camey oo iyagu 20-ka bisha tan lagu wado in ay banneeyaan madaxtooyada puntland. Geesta kale, madaxweynaha puntland iyo ku-xigeenkiisu waxa ay maanta shir la qaateen laamaha kala duwan ee ammaanka, kuwaasi oo ay ka wada hadlayeen sidii loo sugi lahaa ammaanka puntland guud ahaan. Waxaana saraakiisha ciidanka iyo madaxdu uu kulankoodu ku soo dhammaaday jawi aad u wanaagsan. Saciid cabdulaahi deni ayaa noqonaya madaxweynihii shanaad ee soo mara puntland tan iyo markii la aasaasay sannadii 1998-dii, waxaana bulshadu ay si weyn u hadalhayaan qorshaha siyaasadeed ee uu la yimaado Saciid cabdulaahi deni iyo weliba ku-xigeenkiisa axmed cilmi cismaan axmed karaash oo iyagu la filayo inay soo dhisaan golayaasha kala duwan ee puntland. Sakariya maxamed ciise wadani, wararka telefishinka somali news, garowe.